maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo saaray amar lagu amrayo cid walba oo rabta in ay banaanbax ka dhigto magaalada Muqdisho in ay ogolaansho ka soo qaataan maamulka gobolka Banaadir. Warkaasi oo faahfaahsana waxa noo soo diray wariyahayaga Saynam Maxamed Aadan ee Muqdisho nuu jooga. Shirkadda dabaaldaha ah oo yeeshaan mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa shir gudoominay gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, waxaana todobaadkani ay kaga hadleen dhowr qodob oo ugu muhiimsanaayeen in banaanbax aysan ogoleyn maamulka gobolka Banaadir aana lagu qaban karin magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo shirka looga hadlay in munaasabadaha lagu qabanayo hoteelada laga helo warqad shabadeysan oo ka socoto maamulka gobolka Banaadir. Markii uu kulanku soo ilaaday ayaa waxaa warbaahinta ugu warbixiyay afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifitaax Cumar Xalane. Qodobada ugu muhiimsanaa maanta shirkan uu shir gudoominayay duqa magaalada Muqdisho aana gudoomiyaha gobolka ka soo qayb galeen dhammaan madaxda gobolka oo dhan inaan qodobayno oo dul istaagno. Qodobka ugu muhiimsan ee maanta aad iyo aad looga hadlay waxa weeye arrinta banaanbaxyada ku saabsan oo ay rabaan qolo walba inay inta soo bixiyaan bulsho soo bixiyaan ay banaanbax sameeyaan aysan fasax u haysanin. Magaalada Muqdisho 17 degmo waa 17 gudoomiyaha xukunta duq magaalana maamula banaanbax uusan ogeyn gobolka Banaadir kama dhici karo magaalada Muqdisho. Waa amar gudoomiye gobol dhammaanna inay fuliyaan laamaha ammaanka gobolka iyo degmooyinka ayaa loo baahan yahay. Qodobka kale ugu muhiimsan horena loo ogay waxa weeye arrinta ku saabsan fasaxyada hoteelada ka dhacaya. Wasaaradda amniga mas-uulka ayadaa fasax looga soo qaadanayaa, laakiin warqad aan tiim bara lahayn. Waxaa dhacdo in warqado bilaa tiim bara la arko. Gudoomiyaha degmadu wuxuu qabaa amar ah warqad aan tiim baraya in istaata lahayn inaan la aqbali karin. Warqadda ka soo baxaysa wasaaradaha iyo hay-adka dawliga ah ay tiim baraysan tahay. Ugu dambeyntii, shirka todobaadlaha ayaa waxaa laga soo saaray in maamulka gobolka Banaadir uu dhowaan qaban doono banaanbax looga soo horjeedo in badda Soomaaliya aysan gorgortan geli karin. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.